iyadoo maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan looga hadlayay cidda galaysa kursi ka banaan golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaa maanta arintaas ka hadlay siyaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani. Waxaanu tilmaamay in arintaas ay tahay wax lala yaabo in mur la geliyo. Sidee anigu ma filayn arrin mura gashay inay tahay, ma filayn. Horana dee walaal dhowr iyo labaatan xildhibaan baa golaha galay oo kaalimo banaanaad ku galay. Muran badan oo caynkaas iyo wax sidaa miidiyaha u galo oo loo siyaasadeeyo runtii dee maynaan arki jirin. Ilaa maalintii aaska aanu tagnay marxuumka Allahu naxariistee, waa dee anugunbaa dee dadka qofkii dee aanu saragnaaba dee Xuseen uu xildhibaantay ahay ugu taaridaynayo xabaasha dusheeda aan hawargeri baynu ku jirnaa iyo tacsi u kaadiyada aan hayay magaraas. Marka halkaa horta anugu dee Ilaah baan ka magan galay, waxaanan lahaynay inaan qaato dee tayaduna waxaan isleeyahay sidaas leeg malaa qofaan lahayriyana dee qaadan maayo. Arintuna arrin dee kulley la waayaya maaho oo heer gobol baa loo tartamayayo foomam daabacan oo xeerku tilmaamayo meesha ay tegayeen iyo meesha la geynayo, nuqul komishanka la geeyo iyo nuqul maxkamadda la geeyo, oo komishankii doorashada ee heer gobol soo seexay yahay ku seexay iyo wakiilada xisbiyadu ayaa jirayay, komishanka isku sii guurinayay, isla mid kale uu ka sii rarayay, maxkamadda iyana faafinta dambe ku qoraysay. Horta raadraac dee la waayi maayo oo halka qaladku ka galay waa la soo saari doonaa. Marka hawshaas waa iska soo bixi doontaa, aniguna komishanku maa dee sidaa kaga sugaynaa, iyagaa dee noo garsooraya. Mar haddii warqadii banaanaanshaha ee jagadaas banaanaatay oo halka xibsigaa ka banaanaatay oo gobolkaa ka banaanaatay ay helaan ciddii kaydka ugu qorayd, dee waxaa laga doonayaa inay komishanku xubintaasu warqada siyaasadii loogu dhaariyo. Marka taana iyagu maynu ka sugaynaa ka garsoora, waynu eegi doonaa, waanu fadhinaa anugu dee komishankaasu maynu haddii alla idhaa ka eegina cadaalad uga fadhinaa insha allah. Aada su-aasha waan ku mahadsantay inaad weydiiso. Horta qodobka caynkaa ka hadlayay kama hadlayn xildhibaankayda, wuxuu ka hadlayay xildhibaanada buuxa ee baarlamaanka fadhiya. Wuxuu leeyahay ninkii xisbi kala furta ama xisbi kala ku biira ayuu dee shuruuda caynkaasu ka hadlaya. Xildhibaanimadii wuu waayaya. Miyaad aragtay in xisbiyo kala la furtaye rag kaga baxay? Miyaad aragtay xisbiyo kala baarlamaanka guura oo xisbi kala galeene? Miyaad aragtay wax kaga baxay qoladaasu khuseeya ma xuseeyo xildhibaanka kaydka ee soo gelaya? Qodob ma xiro, hal artikal baa xiro, artikal 14 la yidhaah ayaa u yaalla. Artikalka faqradiisa labaad baa tilmaamaysa marka ay jagadaasi barna ku banaanaato artikal 50 qodobka kontaraad ee dastuurka si waafaqsan marka ku banaanaato komishanka doorashooyinka qaranku sidaana ay soo cadeeyaan shirgudoonka golaha wakiiladu. Komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu ku buuxinayaa xubintii halka xaq u lahayd baa isaga la amraya. Waxa uu sugaa waa warqadaasun, xisbina mid kama sugo, madaxweynena mid kama sugo. Inuu xisbi ka baxayaanoo ka bixinna ma khusayso, ma garanaysaa? Liiska kakeydka usoo xog baa la yidhi ayuu waxa ku faraya inuu geeyo. Haddii markuu xildhibaan noqdo xisbi kalaad ahayd imanayso qaar xisbiya kala. Inkastaba ahaatee arrintan ayaa lagaga hadlayay baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo qaar ka mid a dadka qaarkood ay soo dhigayeen in kursigani uu xaq u leeyahay inuu galo Xuseen Axmed Caydiid, halka qaarna ay soo dhigayeen in kursigani uu xaq u leeyahay inuu galo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Maxamed Muuse Abes. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.